السلام عليكم صاحب يال قيبتي شنات يو مقالدي قروي عن اتكاكسو دوبيني وحن ربا مقالة قروح ذا بضان لي دور كبقلو كونو قف كونول امكانيات كي وحوال بأي ودنيهين باورتي ددوينها كوي غار كلولها اسمياش قروح ذا بضنا عروين كي وحوال بأي يعني ودنيهين sidoo kale ay ku noolaayeen xayawaanka qaybo badan oo niyada ku hayay ha si xoolaha waxa kamida ariga ay aan bi ku tahay ariga ku badan magaaladan waa magaalada riya aan ku ah marka waxaan tabayay saaxiibyal heer garow ilaa iyo xalay ilaa weegan waxaan raadinayay ama dhagteyda kumay soo dhicin mana arag hadda bisad waatan waa caadi okay xayawaanka eyga la yiraahdo magaalada garowe waan ka waayey xarumihii dowladda miyuu joogaa ma mal xareyniyo malax ma xareysan yahay meel ma ku xareysan yahay waxay ku tahay fiir riya ku tahay ey lagama helo magaalada riya booska eyga riya noo joogo oo hadda hadday nafta ii qabato inaan ay arko oo liiraada maanta waxaad ku badbaadaysaa ay garowe iyo aageed waxu malaynaya haday u booto afar ay baa joogo oo meelo gaara jooga oo ba oo la keenay miya dagaalsad uu ilaaliya laakiin ay meel iska joogo oo laami joogo garowe ma joogo ma joogaba mana arkays waa buu waayey baa anigu waxaan tabayay oo muuqaaladii hore aan ku sheegaynaa waxaan tabayaa oo hadda hal ay oo iska miyo kawaanka amu joogaa niyo kawaanka riyo arki kartaa adiga riyo arki kartaa riyo arki kartaa warniyo sababtaasi marka ma waxa looga baqay inuu riya inuu cuno maba heshiin karaan dee riya hadda ana tusaale ahaan oo kale hadda Hargeysa oo kale Muqdisho meelo kale eygo ku arkaysa xayawaanka kale uu joogaa hadda oo xoolihii waa laga helayaa riyi waa laga helayaa loodi waa laga helayaa laakiin magaaladan oo hal ay dadka maba yaqaanaan miya waxay ku filimada ku daawadaan meeshan ay waa ma ka waran Nairobi ay soo caadi maaha meel walba taagan yahay kaas meel walba jooga habeenka ciidiisa waa caadi halkan waa meesha ugu jaanku badan weeyada garoon haye hadan gelinno suuq magacii marka inchi suuq amu ay jooganiyo ma joogo ah halo kismaayo I see ya ay ma jooga miya warniyo haw magaalada saaxiibyalo magaalada aad arkaysaan ee garowe hal ay haday nafta ku qabato kasoo helimaysaa taala sheega marka sababtu waxay tahay dadka reer garowe ayaa laga rabaa inay soo sheegaan marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd oo muuqaalkan aan u duubay waa arkayaa dumarkii dharkii hoodie tii bini hoodie maxaa leeyahay hoodie waa macna waa dharka la soo isticmaalay isticmaalka arwa istaag arwa cadceed arwa marka magaaladan garowe ay ma joogo marka had qofkii hadii ka war qof uu keensado oo in la daawado dadka lacag ma bixinayaan walaal ma hadda ma daawato wax loo arko ma laha ya marka waraabaha isaga waa isku mid waraabaha laga yaabo inuu magaalada soo galo waa tahay suuqan soo galna qaybtan marka waxaan bacadlaha weyaan laakiin marka ayna ma joogo soo maaha aad baa umahadsantiin aad baad umahadsantiin saaxiibyaal commentiga ku reeba magaalo dhan oo hal ay laga helaynin idinka lee waaye.